ummadii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta laysugu xareeyo la yidhaah halka ku tunta la yidhaahdo ma dhacayso dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn maayirka degmada burco maxamed muraad iyo bada saabka gobolka togdheer maxamed diir iyo xayd oo warbaahinta kula hadlaya magaalada burco ayaa dhaliilo u jeediyey hotel ka mid ah hoteelada magaalada burco kaasoo habeenada jimcaha lagu qabto caweys isugu jira maad iyo muusig maayirka iyo bada saabka ayaa dhaar ku maray inay tallaabo degdeg ah ka qaadi doonaan hoteelkaasi hodheelo lagu tumanayo la tumayo muusig laga tumayo oo ummadu isku dhex jirto intaasoo boqol oo qof ay isku dhex jiraan ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga wey dadka meherada haali hadday xishoon waayeen wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn ka xishoon mayn wallaahi inaanan ka xishoonay laba xaalo midna uga xishoon mayn in rag iyo hablahayagii yaryaraa dadkani kama imanin siralaanka kama iman hablahayagii yaraa nimadeedii yaryaraa inta qol la isugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso wallaahi ma dhacayso mid kalena kaga xishoon mayno ummaddii oo la yidhi kala fogaada in qol yar inta laysugu xareeyo la yidhaah halka ku tunta la yidhaahdo ma dhacayso dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn mana dhacayso in habeen dambe la yidhaah halkan muusig lagu tumayaa dhici mayso annaga ilaahay subxaanahu wa tacaala na weydiinaya dadka suufahada waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa dembigeeda wayna wada camimaysaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaasa xafladaha kale ama musharixiin ha ahaato ama aroosadan laga buuqo ha ahaato wareegtana waanu ka soo qoraynaa haddii aanu gobolkii nahay haddii aanu degmadii nahayba waanu ka soo qoraynaa waana shaacinayna warbaahinta aanu ku shaacinayna kuwaasina jiri maayaan in marna nala canaanto la yidhaahdo covid-19kii waxba laga qaban maayo wasaaraddii caafimaadku shaqayn mayso gobolkii iyo degmadii iyo maayarkii iyo barasaabka shaqayn maayaan halkana inta boqol caruur iyo boqol inamaayo boqol haweena laysugu carayo la yidhaaho ku tunto halka maantao dhan baryaha ruca ma suuroobis waxaa reeban waxaynu haysanaa diinteena islaamkaa baynu haysanaa gobolkeennu diinta wixii fusuq ku keenaya wuu la dagaalamayaa waxaa mamnuuca inaku waxaanu nala tiicayna inaynu geesna ka tubano ama aynu dhaans ka ciyaara waxyaabihii jimcaha hudheelada hudheel ka mida magaalada ka dhacay waa mamnuuc jimco dambena laysku imaayo ciidanka booliiskuna waxay ku amran yihiin inay joojiyaan haddii hudheelkaasi joojin waayna ruqsadaa lagala noqonaya qolada wanaag farista iyo xumaareebisa waxaan sheegayna inay meeshii caynkaasoo kale ah aynu soo gaarsiiyaan oo soo gudbiyaan axmed maxamuud ibraahim boqore wararka z b a t v burco cabdiqani baafo star t v magaalada burco